guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana wasiirku ka warbixiyay hawlaha ay qaranka u hayaan. Dhanka kale, waxa wasiirku ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo socdaal uu ku maray qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Imikana gobollada galbeedkana saameyntiisa way soo gaadhay 8 gobol oo gobollada bariga baan soo marnay oo daad meedh baan ka bilownay. Dhulka aan soo marnay abaartu dhulka way ka wada jirtay, wayse sii kala daray. Gobolka Togdheer iyo daad meedh iyo deegaankaasay ugu badnayd biyalaanta iyo baadku uu ku yaraa. Gobollada kale Sool ilaa iyo Sanaag iyo Baran iyo Xaysimo iyo Saraar dhulka oo dhan abaartu waa ka jirtay. Marka biyo badan oo aad u badanna waa la gaadhsiiyey. Waxa kale oo la gaadhsiiyey cunto dadka 12,000 qoys cuntadood. Waxaa la gaadhsiiyey dawooyin xoolaad oo aad u badan oo wasaaradda xoolaha iyo hay-aduhu isla kaashadeen. Waxaa la furay seerayaal xidhnaa oo iyagana xoolaha ilaa seeraha oo aroori oo kale oo 18,000 oo geeli ku jireen iyo 850,000 oo neef oo adhi. Marka biyo dhaamiska ah la gaadhsiiyey iyo inta imika qorshaysan ilaa iyo qiyaastii ilaa maantada aynu joogno 15,000 oo lowrbu noqonaya biyaha. Biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka xoog baa loo gurmay runtii, laakiin dee abaartu markay saas kale u baahday u ballaadhato. Kullibaado iyadoo la gurmanayo oo wax walba la bixinayo ayaa haddana dee culaysku mar walba taagan yahay. Gurmadka kale ee jira waxaa ka mid ah dadka bulshadeenu se isu caawinaysa, iyana qurbaha dadka oo dhaqaale ka soo diraya, biyo ka soo diraya, dadkii booyado lacag ay siistaan, dadka baaca mushtariga ah ee mid walba qoyskiisii ehelkiisii dadkiisa caawinayo oo xoog la isugu tiirsan yahay. Marka baqdintii badnayd ee aynu filaynay abaartu markii ay bilaabatay bishii koowaad iyo aad iyo aad bay uga sahlantahay. Marka la eego sida loo gurmaday, waxa kale iyana waxyaabaan soo aragnay ka mid ah xooluhu way runtii abaartii 2016-17 dee beriga guddidii maraysay baan amniga lafteeda ku jiray meel walba xoolo golfoofa ah iyo qaar dhintay iyo xoolo caata la kici kara waaye baan ku marin. Mar qura guddoomiye waan la socday, maan arag xoolo caata oo meel fadhiya, dad dhintayna ma jiraan, xooluhuna maasha allah ilaahay mahadii weli way macaayeen oo xoolo caata ah ma jirin. Mushkiladda ugu weyn laga cabanayay waxa ahayd xoolaha lama iibsanaynin, way taagnaayeen. Taana waa taa imika xoolihii dalay noo furaya, alxamdulilah, ayaana iibku waa bilaabmay. Taana kolay mushkiladii dhibaatadii qayb ka fudud way fududaynaysa. Qaabka loo qaybiyey biyaha si cadaalad ah feer baa gobolada loo gaadhsiiyey 15,000 haddaan idiin faahfaahiyo iyo dheeraadka ah. Waxa ugu badan dowladda bixisay waxa booyado ay dowladdu lahayd oo iyana si joogta 10 booyadood oo ilaa 5 bilood oo dambeeyay si joogta u dhaaminayay ilaa iyo bishii December 4 bilood oo dambeeyay aan idhaahday. Iyo dhaqaalihii dowladdu bixisay oo ku jiro kii dowladda Taiwan isna ay nagu soo wareejisay ilaa iyo 6,000 iyo dheeraad ayay lowr bay noqonaysaa. Waxayna sahamiya foundation inta ugu badan baan idin sheegayaa oo isna 2,000 oo load bixiyey oo intii badnayda bixiyey in kalena imika ay socoto 2,000 soo bixiyey. MSG Maxamed oo Saciid oo 1,000 bixiyey load. Dahabshiil oo 1,200 oo load bixiyey. Fera Foundation hay'adda ayaa 1,000 load bixisay. Talasom 1,500 oo load bixisay. Qadar Charity 287. Hadda qadar iyo dee wax markaynu soo hadal qaadno inay wax badan badan baynu ka filaynay shirkadaheena yaryarka lacag bataan ka baynaan filayn. Ganacsatada yaryar ay isu tagtay ilaa 2,000 oo lood bixisay. Marka maanta ilaa maanta hay-adaha ay waxay naga soo gaadhay waa ilaa 700 oo lood ilaa saakada aynu joogno. Marka iyagaana ugu yar ceelasha dhaadheer ee iyana laga qayb qaatay degdega emergency-ga la qoday ayaa imika idin sheegay 10,000 iyadoo aan si emergency-ga looga faa'iidaysto oo dadka degdeg looga waraabiyo.
iyadoo dararkii loo sameynin oo qolalkii yaraa ee la dhigayay mishiinada loo sameynin ayaa marka biyuhu soo tuuraabaanu xirfad bac ugu xidhinay oo sidaa malaha tifiyada ka daawanaysay. Dabeedna markiiba si degdeg ah ayay xooluhu ugu cabbiyay. Marka maanaan sugin inta la dhammaystirayo ceelkii, dararkiisii, qolaalkii, meeshii mishiinka la dhigayay, biyaha markuu saa u soo tuuraba waa laga cabbiyay markii ceelasha degdeg ah laga soo saaray. Marka taas iyo ceelashii badnaa aanu kicinayba waxay fududeeyeen biyihii yaraantii. geestooda yagna waxaa su'aalo weydiiyey xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Dabeynta lehna dhaafaya kuwaana waxaan jeclaa nimankan kuweydiga waxay ku beeraan biyaha ayaa labayahay markay soo maree nin baa ooyey biyihii dooxiyo rugmaniya nin baa ooyey masriya wuxuu biyaha labeynta lehna dhaafay biyihii khayrka lahaa ee wax ku beeranaysan weeye. Waxay inoogu beereen dalaga dho beeraha raashinka waa laga togura markaa maxay inooga meel yaal kuwada saabsanaayeen laba uun bay hayeen oo laba meeloodo waxay ahayen war biyahan badan ee ina dhaafaya xilliga roobka sideen uga faa'iidaysan karnaa biyo xidhanna u samaysan karnaa iyo dhulka biyaha ay biyo adag yihiin sidee biyaga laftooda biyo macaan loo samayn karaa. Horta marka dalkeena la eego horta baahida biyuhu meel ay biyuhu haqab la yihiin oo laleeyay halkaas biyo ma baahna ma jirto ama galbeed ha ahaado ama bari ha ahaado meel walba baahida biyuhu way ka jirtaa inkasta hale kaatay laakiin way sii kala daran tahay. Dhulka qaar waa dhul aad u oomanaa, dhulka qaar biyuhu waa fiican yihiin oo isku dhowdhow yihiin, dhulka qaar magaalooyinka waaweyn oo kale meelaha qaarbaba biyaha mustaqbalkoodii cidhiidhi kusoo jiraa u baahan yihiin in qorshe weynoo biyo xidhan loo sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Qaar magaalooyinkeena waaweyn biyaha undergrown waterku waa fiican yahay laakiin iyaga laftooda in la qorsheeyaabay u baahan yihiin si fawda aan loo qodinin oo aquifarka loo ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha undergrownka leh. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.